magaalada muqdisho caasimada soomaaliya waxa maanta si rasmi ah uga furmay shirka istaraatiijiyada qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta iyo hay'adaha dawladda iyo maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir shirkan oo ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda soomaaliya ayaa waxa loogu hadlay istaraatiijiyada xiriirka hay'adaha dawladda federaalka soomaaliya iyo dawlad goboleedyada iyo gobolka banaadir shirkan oo socon doona laba maalmood ayaa dhowrkii bilood ee la soo dhaafay soo maray heerar kala duwan waxaana ugu dambeyn lagu wadaa in lagu meelmariyo qorshaha istaraatiijiyada qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta ee hay'adaha dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka iyo gobolka banaadir si bulshada loo gaarsiiyo aragti midaysan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda soomaaliya cabdullaahi xayir ducaale oo goobta ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in shirka istaraatiijiyada qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta hay'adaha dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada uu yahay mid aad u wanaagsan isagoo sheegay in waqtigii ugu habboonaa lagu soo aadiyey waxaa sharaf noo ah wasaaradda warfaafinta in ay nagala soo qayb galaan dhammaan wasaaradaha warfaafinta ee dawlad goboleedyada kala duwan ee dalka hay-adaha kale ee dhinaca communicationka saraakiisha u qaabilsan shirkan lagu ansixinayo laguna lafagurayo maanta iyo berito istaraatiijiyadda communicationka qaranka ee 5 sano soo socota haddii aan wax yar ku daro shirkan wuxuu soo bilowday ama istaraatiijiyadda iyo doodaheeda iyo dhismaheeda iyo abuuristeeda waxay soo bilaabantay bishii May muddo 4 bilood ay soo socotay waxaa ka soo qayb qaatay wasaaradda warfaafinta oo horseed ka ahayd heer federaal saraakiil ka socotay maamul goboleedyada gobolka banaadir hay-adaha communicationka ee heer federaal bulshada rayidka ah dhammaan way ka soo wada qayb qaateen maanta waxay maraysaa heer gebageba ah oo ansixinteedii maanta iyo berito loo fadhiyo waxaana lagu dhaqmi doonaa 5 sano ee soo socota waxaana noqon doontaa istaraatiijiyad daboosha dhammaan warbaahinta qaranka ee dalka oo dhan sida la rajaynayo maanta markaa doodeedii ugu dambeysay marka laga reebo berito ayaan halkan u fadhinaa waxaan jecelnahay in si fiican looga doodo wixii laga doodo iyo wixii laga bedelayaba halkan ay ka bilowdaan wasiirka warfaafinta maamulka galmudug oo kulanka qayb ka ahaa oo isna goobta ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in maamul goboleedyada isagoo afkiisa ku hadlaya ay soo dhaweynayaan shirkan shirkan laba maalin soconaya dabcan sida ka muuqataa ciwaanadiisaba waxaa looga hadlayaa istaraatiijiyada 5 sano ee soo socota ilaa maantana insha allahu waxyaalaha kana dhimana dhammaystiri doonaa berrina waxaan goobjoog u noqon doonaa saxiixi doonaa insha allahu tacaala finalkiisa madana wasiir adiga iyo tiimka wasaaradda warfaafinta waxaan leenahay dadaalkaa soo geliseen waa idin ognahay waana idin kula shaqayn doonaa dalkuna runtii waxyaalihii loo ku dhiganaa waxaa ka mid ahaa inuusan lahayn itijaax qoran oo la yaqaano oo meel ku wajahan marka wasaaradda warfaafinta heer istaraatiiji heer dowlad goboleed maanta inay yeeshaan itijaahaas waxaan isleeyahay waxaan uga bixi karnaa caqabado badan oo maanta jira waxaan ku gaari karnaa meelaha aan higsanayno waxaan ku heli karnaa taageero kala duwan runtiina qof kasta maanta ka mida dadka halkan fadhiyaana maanta wuxuu fahmi karaa in dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna sharafteena karaamadeena inay hore u socoto waxaan leeyahay marka anigoo ku hadlaya afka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka banaadir sida aan uga soo qayb galnay ayaan diyaar u nahay inaan wax uga dhammaystirno insha allahu tacaala wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda soomaaliya daa'uud awis jaamac ayaa furay shirkan oo socon doona labada maalin ee soo aadan muhiimadda ay leedahay waad garan kartaan hawshan muddadii ay soo socotay dhowrka bilood ahayd waxaa aasaas loogu dhigayay in soomaaliya ugu dambeyn ay yeelato istaraatiijiyad warbaahineed oo hawsheeda ugu weyn ay noqon doonto inay cayinto isku xirka iyo qaabka warbaahinta dalkani loo wajahayo markay noqoto fariimaha dowladda iyo jihaynta amaba socodsiinta ajendayaasha kala duwan ee dowladdiska muhiimka u ah istaraatiijiyadan waxyaabaha ay qaban doonto waxaa ugu horeeya ka mid ah in la sameeyo xiriirin ama in la sameeyo fariimo midaysan oo waddanka oo dhan ka tarjumaya xaaladaha ka taagan
هدي أي نقطة لين عن بتجليه ده هدي أي نقطة لين عاد جده كالفلين أيه إن واحد مقدشة كبحياة يوحى لجس وجدنا يدولة قبل جده أي كتر جميعاً إن يهين فريق مقرن أو مركزي ومدة وذا جاري كرته جهوريرنا أيضاً كلا كل مين صوابها أقوى وين استراتيجية لو سمي وحكى له كم ده سيدات أكتهين عالم كهاتن وحكى جرا ديناميكس كلين على كوميونيكيشن كام وبرباهنته أو يبدل بدن أكويمت أو مركز لجس وتجو إذا عادي هراء دولة هنا أفريقيا لا الهايان وأحكو أحكو دولة إلا ده وحكو صابيرة وبرباهن جارة وبرباهن تجار كنا وحكو صابيرة ينا وبرباهن بلشو أو يجونا مركزي إسبر برايا هان وشقينا يا كو وحجرة سواء نسمح أوتبية يكو حجر أيضاً عن الهين مركز حير أما واحد لجوه ذكره أما شقادة لجوه ذكره مركز فريمه عن دولة ده يجو مركز لجد دولة ينتع صوب بلاتفورم أجره واحد لجوه قد بيه أيا واحد سلا عرقني إن مهم أي تهاي إن له لو استراتيجية قرن أو وما داني لجوه جهين أيه جهين تحسنا أي كوسة لسناطع حقيقة ربطها نع ورباهنتا يدو لأيجا حرية دو ورباهنتا iyo dhamaanba agabyada kale ee looga baahan yahay in umadaan ay noqoto mid hesha wararka saxda ah ee markaasi ay dawladdu rabto inay la wadaagto shacabkeeda. Khadar Cabdiraxiin, Ibraahim Shabeelle, TV Muqdisho.